isbahaysiga isbedeldoonka kooda luulyo ah xisbiyo midoobay oo ku meel gaar ah waxana gudoomiye ahaa Cabdullaahi Guutaale telefoonka ayaa caawa kula hadlay waxana weydiiyay aragtida xisbiyada ee ku saabsan natiijadii ka soo baxday shirki dhusmareeb marka koowaad waxaan rabaa horta umada Soomaaliyeed inaan inta ka salaamo raadiyaha maqleysa barnaamijkan waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh intaas ka dib Hussein waa ku mahadinayaa fursada qaaliga ah oo dhisiisay markaan intaas ka baxo oo ku soo noqdo mowduuca runtii anagu hadaan nahay isbahaysiga isbedeldoonka kooda luulyo waxaan mar walba soo dhaweynaynaa shir walba looga talinayo masiirka umada Soomaaliyeed oo hadafkiisu yahay in maaragtay xal loo helo dhibaatada soo jiitantay ee umada Soomaaliyeed markaan u soo noqdo shirkii dhusmareeb qaybtiisa saddexaad runtii aragtideenu waxay leedahay meeshaan waxaa ka soo baxay arrin qabyo ah oo aan dhameystirnayn sida la socoto waxaa maqan laba organ oo muhiim ah laba dowlad goboleed oo Puntland iyo Somaliland ah marka waxaan qabnaa arrinkaas meesha ka soo baxay inay arrin qabyo ah 17 qodob baa ka soo baxday oo aan hadii aan leeyin xal degdeg ah macna sameeyin oo iska noqonaya shibreeyo weeyse runtii waxyaabo wanaagsanna way ku jiraan oo mas'uuliyiinta meesha isugu yimid oo saddexda dowlad goboleed iyo madaxweynaha mudane maxamed cabdullaahi farmaajo juudiga ay baxsheen waxyaabo wanaagsan oo runtii anagu aan soo dhaweynayna way ku jiraan wax badan oo badan oo dhaliilayno oo qeexnayna way ku jiraan haddaad fursad isiisana waxaan rabaa inaad dul istaagto marka waxyaabahaas leedahay way mudanta in laga hadlo ama aad dhaliilaysaan maxaa wey kow waxaa ka mid ah horta waxyaabahaan dhaliilayno qodobka 11aad ma aragtay baaqan la soo jeedshay wuxuu dhigayaa in baarlamaanka dowlad goboleedyadu ay soo dooro doonaan aqalka sare arrintaasi marka waxaa jira gobolka Banaadir oo kale oo madaxweynuhu isagoo dabcan danta u kala hayaa oo laakiin dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan ee magaalada degan Muqdisho oo ka miyeen gaaraya ay aad ugu riyaaqeen markii baarlamaanku ansixiyay bacda la codsigii oo madaxweynuhu soo jeediyo ahaa in maaragtay laga tabaaray yeeshaan senator magaaladan ama gobolkan marka uma dhisna baarlamaan ma laha dawlad u dhisan ma laha marka taasi waa waxaan qeexnay waa aadna way fajac gelisay in gudoomiyaha gobolka oo shirka ka qayb galay arintaas uu san ka hadlin marka macnaheedu tuun badan baa ku jira ma qeexna dadka gobolka Banaadir ma sidii looga tagi jiray baa looga tagi doonaa masa mudnaana yeelo doonaa waa mid waxa kale waa arin aad muhiim ah waxa kale oo ayadana runtii ah arin aad u maaragtay loo baahan yahay in laga hadlo oo aan qabo ayadana inay san wanaagsanayn qodobka ah xisbiyada ayaa badan baa ka qayb gelaya doorashada baa la yiri marka meeshii waan aragsan waan ogahay waa meesha waxa ka dhacaya waa doorasho dadban oo madaxweynuhu fikirkii ku dhaganaa ee ahaa in maxaanku gaaday ilaahdu doorasho wan maan wan fuuda meesha ka baxay ay ka baxday marka xisbi iyo qabiil isku qasan waa wax iyadana qeexid u baahan oo runtii aan la fahmi karin oo dadka Soomaaliyeed ay ugu jahwareerinayo aan u aragno balse waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in arrintaasi gogol afaraad ay dhacdo oo lagu maaragtay xalinayo oo xal loogu raadinayo masiirka umada Soomaaliyeed iyo doorashadan haya marka arrimahaas ka mid ah arrimahan aan isleenahay iyo kuwo kale oo badanba waxaa jira qodobo kale oo ay dadku qaar daliil ka qabaan waxaa ka mid ah in la yiri kuraasta ama xilibanada matala deegaanada aan amniga ahayn oo aan doorasho ka dhici karin in gudiga madaxa banaane doorashooyinka qaranka ay go'aamiyaan goobta lagu dooran la walaac laga qabaa in musumaasuq ama ku shubashay dhici karto arintaasna dooda laga qabaa ma la qabtaan dadka aragtida qaba mise qodobka ku qanacsantay walaal aad oo weyn aad oo aad ayaan arintaas walaac uga qabnaa runtii maaragtay gudiga doorashooyinka aanan waxba u dhibayn oo aaminsan inay howl qabteen haddana waxaan ognahay 2016-kii wixii ka dhacay dhusmareeb waxaan ognahay wixii ka dhacay maxaan ku yiraahday baydhabo gabar masuul gashay oo makor inta looga xiray doorashadu waa dhacda la yiri dad waxaan ku yiri lagu dilay oo isan waxba ka dhihin xalin gobolka la yiraahdo maaragtay Galgaduud magaalada Cadaado wax badan oo fashil ah oo aad ummada Soomaaliyeed qalbigeedu u dhaawacay oo raad ku reeray baa meeshaas ka baranay
waa marka labanay wuxuu saurari karaan hadda qodobkaana waa qodob tuun ku jiro waxaana qabaa anagu anagu hadaan ahay isbeeyshaha gudiga doorashooyinka madaxa banaan ee qaranka waxa loo dhisay inay doorasho one man one vote ay geliyaan maadaama ay meesha ka baxday oo seeno hadda loo socdo doorasho dadban waxaan qabnaa gudi lagu kalsoonaan karo oo ma aragtay dadka saamilayda siyaasadda iyo dawladda iyo ma aragtay dawlad goboleedyadu iska dhaxarki karaan in la dhiso balse waxaa soo dhan walaal waxaa ka horeeya michelin arrinkan ka dhawaajiyo ah xisbiyaal ugu gelaya doorashada xisbiyada lagu gelaya ma boqolka xisbiyo maanta ku meel gaarka u jira qasa sharcigii ma aragtay ansixiyey maaragtay oo ahaa in xisbiyadu u gudbaan doorasho rasmiyaha hadday xisbiyadu doorasho rasmiya u gudbayaan qodobada waxaa ka mid ahaa loogu gudbayo inay sagaal gobol ay ku leeyihiin xafiisyo dadka xisbiga ka mid uuna laga heli karo sagaalkaas gobol dadka soo jeeda waa maahsanta cabdullaahi waxaa kaloo jira toddoba gobol iyo bar unbay degan yihiin waa maahsanta isku yimid dowlad goboleedyada waa toddoba gobol iyo bar waxaa maqan intii kale walaal loo arkay waa maahsanta cabdullaahi maadaama waxa laga hadlay ahaayeen go'aanka gaarista ama jiheenta nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta dadka iska hor imaanaya ama kulmeynaya madaxweynayaal dowlad goboleed iyo madaxweynaha qaranka yihiin aad baa loo kala aragti dubanaa xisbiyadu aad bay u kala fogaayeen ururada bulshada rasmi meel bay taagnaayeen beesha caalamku dood bay qabtay soo wax wanaagsan oo in la amaano mudan ma ahan hadii 17 qodob inta la soo saaray hal iyo laba un dhaliil yeesheen inta kalena ay fiican yihiin Xuseen walaal horta biduu ma inkirayno haddaan ahay isbaysiga isbedeldoonka Soomaaliyeed kowda Luulyo horta ma inkirayno in dadkii walaalaha ahaa ee gubashaas fidiyey ee juudiga ku baxshay ay maaragtay wax qabteen laakiin waxaa la rabaa inay ugu wax xikmad ku salaysan yihiin ee aysan iska noqon meel isaga bood waxaa loo baahan yahay fishing iyo xikmad midaysan oo ka samata bixinaysa dalkan dhibaatadu ku dhacday dadka kan diinta iyo intaba u adeegaysa marka dadka meesha isugu tagay way shaqeeyeen laakiin waxa meesha ka maqan oo dugnahay maxaa guuray dawladdii goboleedka Puntland waxa ka maqan dawlad goboleedka maxaa guuray Jubaland marka ilaa la helo wax kala wadaag ku salaysan oo la isla ogol yahay oo Soomaaliya dhan iska dhaxaragto ma dhicin karto doorasho maraha wax macquula marka ninka ku taamayna waa nin shacabka ama maartay jaawareerinayo oo arintu waxa iska noqonaysaa hees iyo cali suule oo ahayd shidray oo weesha marka anagu waxaan ku baaqaynaa mar walba in la raadsho xal khaasatan mudane madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii aan xil weyn u hayno waxaan leenahay wuxuu sheegtay markii xilkan uu la wareegay ooda Soomaaliyeed inuu noqon doono oo isku soo dhaweeya maaragtay ummada Soomaaliyeed ee halkood wax kala galay dagaaladii sukeeyay soo martay soo maartay wax yeeleeyeen marka arintaas waxaan leeyahay waxbay bilaabeen laakiin wax dhameystiran ma aha wax qabya waa waxaan xal ahayn in la raadsho dadka maqan iyo in laga qayb gelisho dadka mudan sida xisbiyada waa maahsanta arrimaha bulshada oo kale waa maahsanta ugu dambeyn gutaale maxaa weeye xalka Soomaaliya sababtoo ah 4 sano kasto dhamaadkeeda waa la murma noocyo doorasho ayaan qabanaa sidee u qabanaa iyo maxaa yeelaba lagu doodaa waqtiga lagu bixiya doodo badan baa dhacadada ku kala taga marka maxaa isleedahay waa ku hagaagi kartaa Soomaaliya 4 sano kastana isbeddel waa ku dhici kara iyadoo aan la yiraahdo xageen aadna horta runtii walaal ummada Soomaaliyeed oo gobol buurtay Xuseen oo xaalado badan oo ma aragtay kala duwana soo martay rajo weyn oo wanaagsan baa u abuurta carta ka bacdi oo 4 sano kastaba in dawladdu ay ma aragtay qorays u dib la sameeyo arintaas waa positive waana ku aamaneynaa shirka inay dhahayaan doorashada waqtigeeda ay ku dhacaysa waxaan kaloo rabaa intaan hadalkaas u gelin gabagabadiisa inaan amaano arinta 301 oo ragga meesha isugu tagay soo jeedsheen oo soo dooran doona gudoomiye maaragtay ninka xildhibaanka runta arintaasi waxay maaragtay aad uga hortagaysaa dadka ay Soomaalidu u bixisay tuugada
tujaariinta ee kufsaday shacabka Soomaaliyeed ee mar walba booba xilka xildhibaannimada marka taasna waa arrin positiif ah waan soo dhaweeyayna waan jecleyn in kun la gaarsiiyo hadii wanaan wanba la gaarba waxa kale oo ayaduna positiif ah waan soo dhaweeyayna in doorashada hoos loo dejiyay ee la yiriyay maartay magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada ama deegaanada hoos loo geeyo oo midna hadii lagu qabanayo koonfur beed la suuragalay tahay in la geeyo xuduur in la geeyo marko in la geeyo baydab waaba ka dhacaysa in la geeyo afgooy arrimahaas waa positive laakiin waxa aan ka digaynaa waxa waaye in qolo gooniyuhu ee tiraado sidii ninkii ismaarada dhigtay ee maalintii dambe maxkamadii ilaahada kitaabka quraanka la soo bixiyay anaa ku xukumay in meesha wax la isu yeeshay ay meesha ka dhacaan waxa ka dhacay Soomaali waxay ku wada joogtaa waa sharci iyo arrintaas yartaa oo dastuurka ay dhigatay marka kala wadaaga ayaa xal ummada Soomaaliyeed u ah waana aaminsanahay hadii taasu dhacdo in horumar degdeg la gaari doono xisbiyaduna dee waa hadafka aan yigsanayno in qabyaalada iyo 4.5 iyo dhibaatada Soomaaliyeed oo waxa ah oo dadka Soomaaliyeed la yasay ah ugu sheegay maartii looga gudbo walaal Abdullah Gutaale oo ah gudoomiyaha isbaheysiga isbeddel doonka kooda Luuliyo ayuu kaasiya oo xisbiya midoobay gudoomiyuhu wuxuu ka hadlayay natiijada shirkadu sumareeb